Soomaaliland ma laha ciidan loo baqayo intayna wareerinaysana waa inaynu ka adagnahay. Cid kasta oo dagaal inagu soo qaada muddada 30 sanadood ahayd ma jirto Soomaaliland cid toos u soo weerartay. Tanina waxay ku cadaynaysaa dadka reer Soomaaliland inaanay cidina ku soo dhiiranayn oo cabsi laga qabo. Waa madaxweynaha Soomaaliland oo markii ugu horreysay ka hadlay cududda militariga Soomaaliland uu leeyahay, kuwaasi oo laga dayrinayay sidii dagaalkii laascaanood uu soo gebagaboobay ee ay u lumiyeen fariisimadii duleedka magaaladaasi. Madaxweyne Biixi ayaa si arrintaasi si cad ganafka ugu dhuftay isaga oo daaha ka rogay ina Soomaaliland weligeed laga gacan sarraynin, sidoo kalena loo soo bereerin, oo ay tahay qaran ay cid waliba ka cabsanayso in ay faraha la soo gasho. Madaxweynaha oo ku guda jira safaradii gobollada galbeedka ayaa waxaa si ballaaran maanta loogu soo dhaweeyey alay baday oo uu ka jeediyey khudbad taariikhiya oo ay erayadani ka mid ahaayeen kuwaasi oo uu kaga hadlay siyaasadda Soomaaliland, weerarka ay Soomaaliya ku hayso, iyo sida oo kale ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland. Waxana uu ugu horreynba sheegay dowladaha dunida inay ugu cadaawad badan tahay Soomaaliya Soomaaliland, iyaduna 88-kii wixii ka dambeeyey aanay Soomaaliland u soo bariirin, hase yeeshee marba cid ay ku soo daba dhuumato. Xasan Shiikhow, Soomaaliland waxay ku leedahay adiga iyo masartaada aad wadataaba, waxaad haysaan soo daaya oo wixii aad naga qaataan baynu arkaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagoo hadalkiisa sii wataaha ayaa waxa uu yidhi Soomaaliland ma haysato ciidan loo baqayo ee waxay leedahay ciidan awood badan, loona carbiyey inay cadowga ka caabiyaan Soomaaliland, sida oo kalena sugaan suhdimaha ay la leedahay wadamada deriskeeda. Madaxweynaha ayaa sheegay Soomaaliland inaan weligeed laga guuleysan, sida oo kalena weligeed weerar toosa lagu soo qaadin, hase yeeshee balse sidaa Soomaaliya oo kale marba shaad loo soo xudho, burburinteeda iyo rugitaanka calanka tawxiid kalena ay ku tiilanayd in badanba. Muqdisho, hase yeeshee, ay maare u weyday dadka gobollada galbeedka, ayuu madaxweynuhu uga mahad celiyey difaaca qaranka sida ay u muujiyeen, iyagoo ciyaalkooda u soo xiray tuute, buu yidhi madaxweynuhu, si ay u muujiyaan difaaca qarannimada iyo inay naftooda u horeeyaan sida ay uga go'an tahay. Biixi ayaa hanjabaadii ugu dambeysay u diray Soomaaliya iyo Masar, isaga oo ka lad haysta ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo isaguna maanta si caddaah uga rogay heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya inuu fulayo. Waxa kale oo Soomaaliland kula jira xulufada kasoo horjeeda Soomaaliya iyo Masar waddanka Imaaraat, oo isaguna si cad u diiday isxulufaysiga Masar iyo Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa si cad u sheegay inay Soomaaliland tahay waddan aan la taaban karin haddii la taabtana faraha lagaga gubanayo, haysta ciidan awood badan oo ku filan difaaca xuduudihiisa iyo suhdimaha uu leeyahay, dadkiisu ay tababaran yihiin oo diyaar u yihiin sidii ay naftooda ugu huri lahaayeen calanka tawxiidka leh. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyey inaanay cabsanin ee maraan waddadii adeeradoodii iyo awoowayaashood mareen, oo uu sheegay madaxweynuhu 88-kii inay adduunka oo dhan ka adkaatay. Inkasta oo xiisadii magaalada laascaanood iyo lumintii ciidamada militariga ee fariisimadii ay halkaa ku lahaayeen ay beddeleen aragtidii laga qabay ciidanka Soomaaliland, madaxweyne Biixi oo ku ololeynaya inuu yahay musharaxa keliya ee difaacaya qaranka Soomaaliland ayaa daaha ka rogay inay yihiin ciidamada Soomaaliland kuwa ugu awoodda badan.